السلام عليكم وإن سلام يا ساود انتينا سحات شرفت له وإن سوقي انت اكستو سو يرب دنيسين بكوس معلين مسو قال جير مرو وحسو قال جير هابين فيت ان سو قال جير دان لايف كسو قال اي بدن ما بسو قالو لكن ومركي مهمه ان ربينا ان كحل اي وح مهمه ان كحل بسو بسو قالا وما سنت وإن سلام يا كل جينا ام بيرف سيستا كل سلام يا ساود انتين waan jeclaa ilaahay inaan jeclaado dadkan walaalka ah oo aan facebook ugu sheekeeyo aanan garanaynin oo ehel ahaan aan u garanayn kulligiin waan salaamayaa salaan taas waxa waaye tan ehelkana gooni waaye kulligiin waan salaamayaa kuwii la dhashay kulligooda inta ku jirta ujeedo waa wada salaamayaa walaalayga waxaan rabaa inaan idin dhaho horta qof walbo gurigeeday degantay ama gaari ha saarnaato oo hasii socoto ha hadasho ama fadhigeeda ha joogto oo ha hadasho ama sariirteeda ha joogto oo ha hadasho lifekan lacag qof ugu fadhii ma jirto waa fahamtay samaa lifekan lasoo galayo facebook qof uu lacag ugu fadhiyo ma jirto waa free waa facebook aad furatay oo aad soo gashay muhiimadda waxa waaye wax wanaagsan inaad ka hadashid wax xunnaada ka hadlin markaas dadkaaga walaal kula yihiin dadka soomaaliyeed oo adigu ku dhegaysta because gaalku ma dhegaysanayo oo lahjad kale ku hadlayo almuhim aniga jamaad ka ahaan badanaa waxaan ka hadlaa wadaninimada soomaaliyeed yaan kala tashanayaa
dalkii ilaa waa dalka aniga ka imaado aniga ka dhashee yaan kala tashana ciidan kala tashana ma laha. waxaan kaloo ka hadlay abaaraha ciidan kala tashana ma jirto, waayo sadaq jaariye nafteyda inaan u baxsado oo adduunka intaan joogo aan sadaq jaariye baxsado anigun bay badbaado ii tahay. waxaan baxsada aakhira helayaa, waxaa walaal siisay iyo waxaa waalid siisay iyo waxaa daris siisid way ka duwan tahay waxa aad sadaqo ahaan u baxsanaysid. sadaqa jaariya naftaada aakhiradaadaa loogu baxsadaa. haddaa qof baahan baahi tirtid waxay dhaantaa adigoo soo dhoofisay kun aabbahaa dhalay ama kun hooyadaa dhashay. waa hadda kun soomaaliya maba dhalaane shiineysnama nini, laakiin 10 aabbahaa dhalaa malaata aabbahaa dhalay dhaantaa oo soo dhoofisay. marka waxaa idiin sheegayaa walaalayga soomaaliyeede, lifekan qofu lacag u fadhiya male. maalin dhaweyd anoo gaari sii saarna caruurta gaari gadaal ka saaran yihiin aan lifeka soo galay, waxaan ka hadlay sidaqo iyo waxbaan ka sheekeeyey. waxaan dhahay 2 shilin intaa coca-cola ku gadan laheyd ilaa yuhuudda shirkadda yuhuudda iskale. qofka markuu jaahil yahay weligiis jaahil u ahaanayaa ma fahan. shirkadda yuhuudda iskale coca-colada ha gadanine, waxaa gadatiin maxaytoo cabitaan raqiisa gata anigoo for example u daaray cabitaanka markaas soo gatay. way maqlaysiin soo maa. marka dad ahilka ka mid a oo ka hadlaya xalaala haa maxay ka hadlaysa saan saan life lifeka lacagta aan ku baxsadaa idiin sheega. marka mobeelkayga 60 euro aan bishi ka bixiyaani waa abonament meeshaan rabaan maraayaa 60 euro ka bixiyaa ma fahantiin. telefoonka guri igu jira iyo korontada telefoon guri igu jira iyo maxaytalo netka aan guriga ku isticmaalo iyo telefiisigani 82 euro ka bixiyaa. haddaan mid jari karo waa jari lahaay, laakiin labadaba waa u baahanahay. aan 80 euro aan soomaali ku kabi karo ama 60 telefoonka mobeelka aan ku kabi karo waa ku kabi, laakiin waa u baahanahay. waayo ilmahayga yaryar waa 2 caruur ilaahay ii daaye, mid 10 jira mid 9 jira, anina saa mobeel u haystay u haystaan, waa iska wacnaa waa iska xiriirnaa ehel iyo qaraabii walaal intii la dhalatay iyo intii dariskii ilaa intii asxaabil ah. waa waxaan u baahanaa, laakiin ani maxaan awoodaa. waxaan awoodaa haddee 100 igu jirto akoonka inaan 50 shilin u shubo dadka walaalahay abaareystay oo biyaha ee cabaan la. ani qurbaa joogaa dhib iyo dhibaata umar ama aan soo shaqeeya ama ciir ka qaato guri aan deganahay tubada biyaha iga socotaa. laakiin walaalaha soomaaliyeed ee gaajada haysato ee rafaadaayo ee maxaytoolo a u jeedo oo jismigoodii caatoobay waxaan ka aamus kara maahan. marka qofkii taas inaan ka hadlay ay dhibayso ee iyadare magaalnimo u aragto ee lifeka facebooka lasoo galaayo wax weyn u aragto, waxaan ku dhihi lahaa jahliya ku jirta aye jahli ka bax, magacaagana ma sheegayaani because umama qalantid. magacaaga ma sheegayo because umaba qalantid. eeg meesha aan ku dhigay. marka waxaan rabaa inaan idin dhaho still aan taaganahani walaalahayga soomaaliyeed, intaa binu aadan usoo geli laheedeen facebook inaad jaaj garaysaan ama aad ka hadashaan, qofku wuxuu yahay horta soo ogaada qofkan waa maxay. qof walbaa nolol haysto oo maanta arlada ku nool, kan baahan nolol uu haystaa, kan guri degan nolol uu haystaa, kan taajirka nolol uu haystaa, beri wuu dhimanayaa ma noolaanayo. aqliga marka hala kala goosto ma fahantiin. aqliga kala goosta binu aadanka ha ku mashquulinina, because qofkaa ku mashquulaysid qofkaa nolol fiican adi shal wax ku taray maxaaba ka sheegi kartaa, maxaa ka sheegi kartaa aduuba ku nolo aduuba shal wax ku taree maxaa binu aadanka wax ka sheegi kartaa. inaad u duceysid maahane, inaad u duceysid waay. marka waxaan idiin sheegayaa anii tol ehel walaal asxaab deris ilaa fanaans fanaaniin soomaaliyeed way i tirsadaan wayna igu xisaabtamaan aniga ka jamaad ahaan jamaad xasan dhiciso waa lidhahaa. I love my people. soomaaliyaan jeclaa daas waa facebook u samaystay waa walaaladay ruwaayadaansa sameeyaa ruwaayadaha waqti markaan u helo unbaa sameynaya. intaa waqti u helin aniga aan shaqaysanayo oo dareega kale aan wato is up to me. qof aan u faanayana ma jirto, qof aan meesha anta usoo galay aan u faanaya ma jirto. the life is easy. haddaanba taaganahay sadaqa hala baxsado, haddaan taaganahay tahriibka markaan ka hadlayo kale habeen dhana jaanisi isoo wacay idin dhehe kulligiin isoo wacay idin dhehe sax waa isoo wacayseen life ay kula sheekaysanayseen ilaa youtube aa la geliya ma fahantiin. waxa waaye
maxaa soomaali ku tahay? ani caawa waxaan ka hadlaa maxaa soomaali ku tahay? soomaali waxa u tahay dadkaaga soomaaliyeed, waddanka rafaadayo oo dhibaatada haysato, oo dadkoodii mucjisay qabyaalad un lagu mataqaana madax looga shubay, oo qabiilo u kala baxsan, inaad la qanciyo, inaad ku dadaashid wanaagga walaalka soomaaliyeed oo isugu soo dhawaan lahaa. kan abaareystana aa ku caawin lahayd, ehelkaagi qaraabadaada iyo waalidkaagi iyo esaladaadana aa wax tari kartid. qof aa waalidkeed muug ah ma ka maqan ama mataqaana maxaytalo maskaxdeeda ay kusoo dhaceen ma jirto. kulligiina waalidkiina inaad u tagtiin waa awoodiin, inaad wax u dirtiin waa awoodiin, laakiin walaalka soomaaliyeed oo baahida hayso adi markay baahi ku qabato britoolkii wax ku tari lahaa waxtar. dadka soomaaliyeed ha ka daba hadlin. you don't even know the life the people have. alxamdulilah wa shukri, alxamdulilah wa shukri. ya jamaa taagantaa maanta tanaa haystaa berina ta ka weynaa sugayaan, because hankaaga waxaa fiican inuu korkaaga taagan yahay, hankaaga inuu meel hoos oo taga maahan. maay maqlaysiin, waxaa la rabaa inaa hamigaaga dheer yahay. hamigaaga dheer marka waa inaa adigana dee ka soo baxdid walaalkaaga soomaaliya inuu noolaado waaye, ilaa asaa dalka ku nool, asaa dalka wax u tari karo. qurbi joog waa waxa maanta madaxweyne ka ah, qurbi joog waa waxa ra-iisul wasaare ka ah, maxay tahay dadka badanaa ku qulqulooya waa wada qurbi joog. ma fahantiin? marka ha u hadlin keliya inaa adiga naftaadii bis inaa mataqaana maxay tahay wax u rabtid. ku fikir kan dalka ku dhashay inuu asigana maxay tahay leeyahay xaquuq. walaalayaalo ma qaldane? ha maya, walaalkay cumar shooli waa iscafinay, walaalkay cumar shooli waa iscafinay. gafaa ka dhacay binu aadanka, gafaa ka dhaco masjid asoo fadhiyo ila soo hadlay oo maxay talo fidio iisoo diray, waa cafiyey ruux binu aadanka, waa la cafiyaa. anigana saasna waa ahay, binu aadanka waa cafina aqaanaa, laakiin ku naqnaqasho ma aqaano. dadka markay ugu soo naqnaqdaan ignorancya, ignorkan wuu xanuun badan yahay been idiima sheegaay. haddaad jawaab ku siinin qofka binu aadanka, haddaad jawaab siinin wuu dhintay. markuu jawaab ku siinaa still respect ku sii siiyey. ignorant people waa la ignore gareeyaa. ma fahanteen? marka alxamdulilah shukri, waxaan rabaa inaan idindho soomaaliya dalka aan ka dhalanay aana dhan ka soo jeedno ilaah uga baryay inaanan mataqaana hadda dadkooda waa la yasaa. talyaana adaa tagto arkaysa dhallinyaro tahriiba ku rafaadsan oo walaal iyo waalid wax u dira haysanin, qof soo dhoofiya haysanin, turkiga sidoo kale way daadsan yihiin, gariiga sidoo kale way joogaan, dhallinyarada soomaaliya rafaad ay taagan yihiin. 4 saac aan ka hadli karaa intaan soo galo, because wada ii furan waay. qurbaan ammaanta joognay ilmeen madaxweyneyaal ma ka naqanayaan dalkeenaana hursan, dadka soomaaliyeed isku naxa. ma fahanteen? qabiilada wax lagu kala qaybsanayana si daacada ha loogu kala qaybsado, ilaahi subxana wa tacaala laga baqo. kan yar kan weyn aqligiinawaan idin salaamayaa. dad badan oo igu qaaliya u jeedaa oo meesha ku jiro kulli waa idin salaamayaa. ilaah subxana watacaala anaga dhan hana jeclaado. xayaatadan maalin unbay go-aysaa, intayna go-in ka hor yaa aan wax isu qabano, aan wax isu tarno. qabiilka xataa ignora la siina maa taagantahay yaa. qabiilka waa u wada dhalanay, qof walba qabiil u dhashay. anigaba maanta naag hawiyaan ah oo murugsado ah ma ugu nici kartid. adigana haddaa mursata waa kugu jeclaanayaa, waa walaalkiya tahay. haddaa madhibaanta waa kugu jeclaanayaa, haddaa daarota waa kugu jeclaanayaa, haddaa qabiil kasta oo soomaaliya aa ka dhalat waa kugu jeclaanayaa. bersonkaasaan ahay qofnana miiga bedeli karo, qofkaas aan ahay qof iga bedeli kara mana haye. ma waxay dhahaysiin soo galo maalin kasta qabiil isnaan caay maa igu dhahaysiin? ma awoodo, waayo deris walaal waalid cisi iyo sharaf ay iga mudan yihiin. even hadduu ninkayga ama walaashay ee necebtahay qabiil kale, ani wax iga galama leh. nin inaag isqabaaati kor waxaa la dhaha arsenal iyo maxay kale yihiin, maxaa la dhahay ay kala taageeraan man unit, waa normal. ma fahantiin? waxaas normal waaye. laakiin aniga shaqsigaan aniga ahay ani ma awoodo. saaxiibaan la ah waa la ciisha waa la cunteeya, ma awoodo. wiil yaroo dhalinyaraha maal dhexaas qabiil mursa qabiilka aan ka dhashay oo soo caayay oo waxaa jira la yiraahdo Carlos, kaas magaciis waa soo qaadayaa, because hadda ka hor iga raaligareeya xataa intuu cumar shool usoo hiiliyo iska kaysa u aflagaadiye. Carlos waa wiil fiican, wiil yaroo dudubla waaye. wuxuu igu yiri jamaad
بكاس لوق اللي يسوق القلم موتها وعلى قد يقول كاسات تلك عايز تتطوح وحنا أنا تلك دي عاي بالشو يقول حيران لكن قسم ما هنا تلك أنا أنت ما يلصو في يستهبل عاي أنا وعاين قبيل كسر له إنه ما أوده بكاس قبيل والبحول الشيق الشريف الشيطان وليه ما فهمتين مركا ولا ليه يو كارلوس وحو يري هل يقرأ على هذا بيش مرصد اسبش هل يقرأ على هذا نويري وحنا ولا لو كوكن هذا فيديو صدوا يوتيوب الجوجليه أنا تيد واقع فيه أنا يقرأ أي سوق عن عرض صور على هاوده إلا ويل يراتا دل يراتا قف كد دل يراتا وحفال تمكرا قف وين حتى حفال تمكرو قبيلكم ولو كل حفال تما هذا ما أنت دن إديس هوية تدحون وهذا تدحون إن الله كده أم كو قص لهم باب أكو في العادي إن كذا بترصد مهي ما أهان هذا كذا بترصد سام ليفل أنا قرينا مي فانتين مركب ها قبيل عاق وقالت إيه وإهل إقراو وأضياشان كتر سنين دقال الله ستريو odayaan qabiil dhaha horta qabiilo horta naf nafta lagu keeno anay waxaan aaminsanahay qabiilka kala dhaha ee nafta loo keenay ma fahmaysin waa la cariiriye odayaasha neeti mar hore ee dhinteen waa u dhalana le ma fahanteen alxamdulillah wa shukri gurigaygan jooga saanan ku asturnahay you see my own life aan ku asturnahay haddaa noloshaada ka adagta waa asturan tahay ma fahmaysa mid asturna waxaa jirta beerta ku jirto oo nin walbana yaqaano gurigeeda tago naag walbana taqaano xanteeda iyo qalalaasadeeda iyo afar laad sac soomaali dhegaha faraha ka gashatay kuwaasa dadka ku dhex jiraan may fahmaysiin marka walaalay waan salaamayaa saa u dhantihiin intii dhegaysanayso wariyayaasha siyaasiyiinta fanaaniinta dhallinyarada igu xiran cuqaasha kulligiin waa idin jecla walaalahaygi soomaalida hadduu jecel jira nacaybka ha layska dhaafo hadduu jecel jira bcaus qof aan jecel ku dhalama jirta barta aabaha markuu gursana wuu jeclaa jecelkii lagugu dhalay ku jeclo ruuxa binuaadanka ah ee kaasoo horjeedo markaasit adiga xataa waa nafisaysaa adiga xataa waa nafisaysaa bcaus binuaadan maanta dhan toban jeermi ku ahaan karta am fair sorry binuaadanka naftiisa saas kale don judge someone ha judge grain qofka maba taqaantidi mada taqaani qofka maanta ka tagtay beri wuxuu ku nool yahay maanta qofka ka tagtay beri wuxuu ku noolaan doona mada og taajiruu noqon karaa wuu cibaadaysan karaa xid ku tagi karaa wuu dhiman karaa maxaa binu aadan kartaa mada taqaani maba taqaanid binu aadankaba ilaaha u uumay inuu arada ku noolaadee sida geedaha loo uumay u qalalaan binu aadankana u dhintaane marka ilaahay waxaan ka baryayaa anig qof walbana naftiisa ha u duceysto ilaahay waxaan ka baryayaa inuu wadkeena nabad nooga dhigo kow labo ina soomaalida uqdada iyo qabyaaladda ilaahay ka saaro waa labo saddex waxaa ilaahay idinkaga baryayaa ina abaaraha iyo dhibaatada naga baxdo kuweena qurbaha ku dhibaataysanna ilaahay dhibaatada ka dulqaado intii wax isku tari kartaa isku tarto intii mataqaanaa isxaasinimee leeda maanta iskii looba xaasinimada maanta iskii looba waa mahadsantii asalaamu calaykum intaasaan rabay inaan dhaho intaasaa igu duugneed ees aan oo walaashay farxii fiska aan jeclahan horaa idinkugu daaray kolleybu waa salaamayaa walaashay farxiifiska iyadana iyo fanaaniin badanaan salaamayaa oo walaalahayga ah la kaxaaji ugu horeyso nastaxaynra iyadana waxay talo idil cadow hod cumar dhuulle saaro cumar dhuulle kulli magacyadiina masoo dhufan karo kulligin waa in salaamayaa isbeshal waxaan salaamayaa walaalkai daahir calasow iyo walaalkai carab aan salaamayaa waxaan salaamayaa oo kale walaalkai xabiib oo asigana hadlo mar walbana sheekeeyo oo aan uga mahad celinaya qoraal uu asiga soo qoraa meesha soo saaray waxaan salaamayaa walaalkay maxamed cismaan maxamed qanyare aan salaamayaa asigana dee salaan idinlama kala gaaro walaalkay qoor dheere aan salaamayaa oo welcome back leeyahay kulligii waan salaam qof kale aan jaajgaraynayo ama aan mataqaanaa salaan aan magac hadda soo dhufan kara ma jirto asalaamu calaykum.